والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحان ربنا إن أنك هذا النوع حان تاجنا هاي سوق وين إيه بكارو برتمي هيسا حجر معلومها حوجا ربنا كجر السوق وحرية هاي ورب بدن الصعدي. وحان ربنا إن أنا كان قاعد دين سوق فرية هاي صحافة ده يسوى ده مرتين تيسا بدن سوق وشقين هايو جناسي وشقين هايو. waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno shacabkan u sheegno cid dawladdooda uga naxariis badan inaysan jirin horta inay shacabku ogaadaan dawladdu waxaysan xaq u lahayn oo canshuurana inaysan dadkeeda weydiiyeen inay ogaadaan culaysadii jiray in qaar ka mid ah ay dawladdu ka dhintay inay ogaadaan waxaan rabnaa dadka qaaska ee danaha qaar gaar kaalena in shacabku ay ogaadaan cid dawladdooda uga naxariis badan inaysan jirin muhiimka aan rabnaa inay dadku ogaadaan waa intaas dawladdooda ilaahay ka sokow ayada ugu naxariis badan shacabkeeda suuqu waa furan yahay waad u jeediin saxaafadda geeska geesay ka soo martay cidda dangooniyale waa arki doonaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan ganacsatadii la kulantay ra-iisul wasaaraha khudbaddii madaxweynaha shalay ugu dambeysay nagula kulmay maamulka gobolka guddiga sare maamulka gobolka banaadir iyo maamulka degmada isla jira iyo ganacsatada isla jirta shalay ay ku kulmeen degmada howlwadaag nagana aqbaleen in suuqii la furo maantana uu furan yahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka soomaaliyeed waxaan rabnaa dawladdu hadday canshuurdii weydiisto waxaad ogtihiin dawladdiinnu dagaalada ay ku jirto culaysyada saaran runtii markii la yidhahdo hadda koran imana etoobiya jooga oo dagaal kula jirta eritriya hal shaqsi oo ganacsiga wuxuu bixiyey 700 oo baabuur oo kuwaliba ciidanka qaada ah dadka shacabka ahayna waxay yidhaahdeen 3 albaab oo kireysneedba laba ha qaadato dawladdii jaarkeeda kiradeed ha qaadato ay ku taageerayaan ku runtii annaga shacabka soomaaliyeed waxaan ka rabnaa si dawladdooda cadaad isugu taagto inay canshuurtana bixiyaan dawladdoodana garab istaagaan dawladdooda ayadaa u naxariisanaysa shacabkeeda culaysaday dhibka haysta waa ogtahay heerka amnigu maanta mara waa ognahay wax walba waa la soconnaa waxaan rabnaa ganacsigiina waa furan yahay ganacsatadana waa u mahad celinaynaa dawladda madaxdeeda sarena waa u mahad celinaynaa oo shacabkeeda u ture oo u naxariisane oo la kulantay oo warbaahinta kala hadashay insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ganacsigu sidiisa hore ku soo noqonaa dawladdu waxyaabihii ay ballan qaadana inay fulaan dawlad shacabkeeda waxay ka ballan qaaday waa fulisaa wixii awaamiro bixisana waa inay fulaan waana fulayaan insha allahu tacaala waana fuleen haddana soo dhawaada waa mahadsantihin wixii su-aalaad naga weydiisay waana weydiin kartiin abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag